dagaxdhigan waa qayb ka mid ah mashruuc lagu horumarinayo biyaha iyo faydhoorka waxaana fulinteeda isla kaashanaya wasaaradda tamarta iyo khayraadka biyaha ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo hay'adda IOM waxaana dayactir iyo dhismo lagu sameynaya ilaa 4 ceel biyoodyo oo kan maanta la dagaxdhigay oo yahay ceel riig oo loo sameynayo haanweyn iyo laba baraag oo xoolaha biyaha ka cabaan Elkan howlihiisa maanta bilowday waxaa biyaha ka soo saaraya korontada dhalisa soolarada adeecada ku shaqeeya oo loogu talagalay sida ay noo faahfaahinayaan Cabdi Saala Axmed oo ka socda hay'adda IOM waxdeeda biyaha iyo isuduwaha wasaaradda tamarta iyo khayraadka biyaha ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee gobolka Bakoola Cabdullaahi Nuur Oomane waa markii saddexaad ee aan mashruuc sidaan oo kale ka fulinno maamulka Koonfur Galbeed qasatan gobolka Bakool waxaan dayactiraynaa hadda mashruucan sanadkan 2020 ee 10 ceel ee gacmeed ah oo ku yeela 6 ku taala magaalada Waajid iyo 4 ku taala degmada Xudur ee iyo 2 ceel riig oo ayagana sidoo kale taan dayactir buuxa ku sameeyayna una dhiseyna agab dhameystiran oo ah kuwa biyaha ay bulshada ka dhaansan lahaayeen halkii xoolaha laga waraabin lahaa darihi iyo agabki kale ee biyaha kaydin lahaa sida haaman oo weyn oo dhagax ah waxaa kaloo saarayna solar looga kaabsoomi kara shidaalka kaabinayna dhaqaalaha ilaha dhaqaalaha bulshada siba kaga bixi lahaa qarashaadka kaga bixi lahaa biyaha soo saaristooda iyo isticmaalkooda IOM oo hortiloon ku baranayna deegaanadan intii meel raay ed mashruucyadii aan ku fulinay ya hadda meel raay iyo kaalada haytay wasaaradda tamarta khayraadka biyaha ee Koonfur Galbeed ya hadda meel bilaawtay intii meel raay mashruucyadii aan ku faa'iiday bulshada insha Allah meel raay sida uu naatiray deegaan ka wasaarad ahaan uno ed meel raay shaqeeyana hay'adda IOM intii meel raay mashruucyada deegaanka meel raay la ku faa'iiday doona waa mashruuc ahmiyad gaar ah u leh bulshada reer Xudur sababtoo ah magaalada ma lahan biyo gelin ee wali xaafada waxa biyo geeya gaari dameerada halka dadka qaar aan awoodin dhabarkooda ku dhaansadaan gudoomiyaha xafiiska dib u dhiska degmada Xudur Cabdirasaaq Isaaq Saajin iyo gudoomiyaha degmada Xudur Maxamed Macalin Axmed oo dhagax dhigay mashruucan ceelka loogu faa'iideysanayo ayaa umhad celiyay wasaaradda tamarta iyo biyaha ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo hay'adda IOM waxayna sheegeen in degmada Xudur ay u baahan tahay biyo gelin dhamaan xaafadaha la wada gaarsiinayo hadii suurta wada diilaa yar inay ku soo biyo doonan oo ku mudatay in solar la saara inay kiisku inaan soo bi suurooyin oo xoolo ku waraabeen la sameey water generator oo soo noo leeyahay motor oo biyo khasaaro u naftiya in la sii sameey insha Allah idana ma sinin waan meel raay in sheegada way ku mudataa waxyaabaha oo runtii degmadan kor marayaa idana ma santin way baan ka baaqanahay hay'adda IOM baahda ayana ma ka filan ani eelko iyo afarab ee sidab ma ne filan maadaama eel xigin lahayna ku yari magaalada ku yarta eelashan oo eelashii oo maana eel gacmeedka ay maana hoolal quraabiyayeen armayay way ba fadaan naftiye maadaama hay'addaas involved ka tahay dhinac biyaha way ba koosnaan yani xig oo la ka soo diyaankan soo bida iyo koosnaan marka kowaad IOM bulshada way baan ka baaqanahay walaan yaa sulle bulshada iskule sida wiil badiriska dadka diriska ya khaasatan yakul diridaarmaan wala bulshada iskule bulshada salin ka talgali ani bulshada liin ku faa'iideysa qof shakhsi ma sheegada kor maxamed xasan abdirahmaan raadiyahay telefishanka qaranka magaalada xudur